qofka shacabka ah xildhibaankiis markuu u yeerayo uusan waxaas unagu yeerin oo ah in qaad loo gado wax noocaas oo kale waa inuu dhahaa shaqa u baahan xildhibaan oo shaqa inta keela waxbarashaan u baahanahay scholarship marka xildhibaanku jidka noo furo waxa waaye inaan xafiiso furano oo aniga aan bilaabo xafiiska ma aha kan guddoomiyaha ma in xafiis kale aan furo waa mid xildhibaan laa oo kan hadda guulad bixo kale hadda deegaanada ka soo jeeda shabaab aaday u haystaan deegaanada aniga aan matalo shabaabku aaday u haystaan ma tegi karno dhibaatooyinka ka jira dadkii ma gaari karno dastuurka xildhibaan xasan macalin wasiirka shaqadii shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xildhibaan biixi wasiir dowladaha isgaarsiinta wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta wasiir ku-xigeenka deegaanka xildhibaanada golaha shacabka senatarada aqalka sare nala jooga marti sharafta kale ee isugu jira dhallinyaro haween dhammaan ka wada tirsan dowladda soomaaliyeed salaadiinta nala jooga baada saxaafadda dhammaan waxaa idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib farxaday ii tahay anoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca guddoomiyaha golaha shacabka guud ahaan magaca guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada golaha shacabka anoo dhammaan magacooda ku hadlaayo waxaan aada u soo dhoweynaynaa xafiiskan cusub oo loogu magacdaray xafiiska matalaadda iyo xiriirka dadweynaha ee xildhibaan guuleed biix cabdi uu caawa halkan ku xarigjari doono farxadeenoo tahay dhammaanteenna golahii shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya baarlamaanka 11aad waana bilow fiican oo ah in xildhibaanada aan ku dayanno oo aniga aan kow ka ahay in xildhibaan guuleed biix ku dayanno bulshadu waxay nagu baahan tahay matalaad dhegaysi inaan la socono xaaladahooda marka xafiiskan waa xafiis qiimo leh xildhibaanadana caawa waxaa u bilowday tartan ah in xafiisyo la wada furto dhammaan waddanka inta xorta ah iyo inta aan xorta ahaynba in xildhibaanku xafiis furan karo si toosa xildhibaanka shaqada horta bulshada wuu u hayay waxay ku hayeen qaab telefona xildhibaanka telefona laga soo wacaa waxaasaa i haystaa la dhihi jiray laakiin guuleed biix wuxuu bilaabay in xafiis la imaado subxii lasoo shaqo tago horta xildhibaanka shacabka waxaan leeyahay shacabka waxaan leeyahay uu matalo horta xildhibaanka maalmo shaqo baarlamaanka uu leeyahay horta maalmo golaha shacabka laga rabaa oo doodaha inuu ka qayb galo maalmo guddiyada u baahanoo guddiga uu ku jiro waa xoghaye shaqo badanaa u taalo xildhibaanka markaasaa laga rabaa jadwal inuu u samaysto maalmahaasoo hari karo oo dadweynaha lagu qaabilo marka xildhibaanku jidka uu noo furo waxa waaye inaan xafiiso furano oo aniga aan bilaabo xafiiska ma aha kan guddoomiyaha ma aha in xafiis kale aan furo waa mid xildhibaan laa oo kan hadda guulad bixo kale waxaan telefoonada aan ku xalino aan si toosa u xalino life midda kale oo aan idin sheegaya waxa waaye waddanka aan ku noolnahay iyo marxalada aan ku jirno waa dareemi kartaa dib u dhisaa waddanka ku socda laakiin xildhibaanada nalamid ah ee waddamada deriska ama caalamka kale deegaanada markay aadayaan waxay leeyihiin maalgelin horumarineed oo deegaanka loogu talagalay oo ay dowladda bixiso marta shacabka waxaan leeyahay maanta xildhibaan guuleed biixi shacabkiisow xildhibaanka dowladdu wax maalgelin ay u hayso horta ma jirto taasyaa lagu qabsanin oo hadday ceel la qoday tahay hadday waddo tahay waa la gaari doonaa maalin dowladdu ay xildhibaanka maalgelin ay ugu talagasho deegaankiisa waddo in lagu dhiso suuq la dhiso isbitaalo la dhiso iskuul la dhiso waa gaari doonaa laakiin maanta xildhibaanka muxuu awoodaa marka wuxuu awoodaa in shacabkiisa uu u doodo tusaale ahaan waddanka wuxuu helaa maalgelino dibadda ka imaanaya beesha caalamka oo ay ka mid tahay in waddo la dhiso degmo hebel laga dhiso marka xildhibaanku wuxuu gudoodi karaa degmadaasaa u baahan degmadayda ah iskuul ay u baahan tahay isbitaal ay u baahan tahay wadday u baahan tahay xildhibaanka doodaas uu keeni karaa
وانا قبائل قولت بيح وكسو بيح دونا قولتي هذا رواية دير متليسي واقعي كادلين مال في عني تابتين مركي حلبانا انا نلصوعو انت بدن وحان امبال لنا والعقا ما لقوه ديا اما خاتك لقوه ديا لكن عاوة شعبكي غارهان رواية دي وحي عديسي ان حل قفك شعبكا حلبانك اسمركو ويرايو وسنو حاس انو غيرن او ان قاد لو غدو وحنو عاسو كلي وان ودها شقه وبانا حلبان وشقه انت كيله وحبرشه وباهنا هي سكولرشيب حلبانا وخيله وحلبانك وخيله وغشن غير وحاسا كميدا متلاده دبكا مهمه مركه وهي تهي ان حلبانده غولا شعبكا غولد بيعاو نو بلابي ان كدينا انغا دمانتينا كلغينا وا كشقينين ديغانادينا xoolo badan ka qabaneen laakiin qaabkan u qabaneenay waa qaab waxa ahayd online ah marka online waa dhamaad caaw shacabo online waa dhamaad soomaa wixii hadda ka bilaawdo maxaa noqonaa face to face wajiga in la isku riimaado xilibaanka loo tago marka anagana ka baarlamaan ahaan ka gudoon ahaan hadda magac gudoonkan ku hadlaa xilibaanka xafiis furanaayo xafiiska wuxuu u baahan yahay oo qalabeyn ah ama documents ah anaga ma naga codsanay baarlamaanka u taga oo soo qaadanay maxay leh xilibaanka aboodiisa way halaysi u leeyahay waxas wax codsi ama jir wixii anaga aan qaban karno oo xilibaanka u baahan yahay inuu xafiiskiisa ku hormariyo waxa kamid ah dadku matalo waxay weydiisteen dastuurka Soomaaliya oo kale xeerashada baarlamaanka anaga waxaan ku qasbanahay inaan daabacno aan xilibaanka u dhiibno نقل كستو باهية إن دد كيس أقابيو سيسو دياريان دادوينا دادوينا دوده مركي قلان وحو باهية إن اس دياريان سوما هادا وزير كوحو بلنقاد وزير حسن معلن إنو دود قبان دونا وحلبان شعب كو أمتو الحلبان قولد بيه مركي وحو باهية إن إيغو أبريد أه وحكست يقانا إن وزير كوري مادان إدهان دستور كسيدي شغيدي سيكو بلاباني سيدي دستور كأفتي لو قادي كان أفتي دادويني بارلمان كمركو كرد مادو waxyaalaha muhiimka cadaalad siday hada wadankan waxa ugu badan hada u baahan cadaalad inaan kor u qaadno la dagaalag shabaab uu socdaa laakiin cadaalad waa in kor loo qaada cadaalad bulshada Soomaaliyeed muhiim waa maxay la garsoor in shabaab loo aado waa qalad waa in garsoorka loo soo doonta hay'adaha dawladda Soomaaliyeed shabaab hadduu waa baabay wax u yahay mala shabaabku wuxuu ka mid ah waxyaalaha deegaanada aan aadi lahayn baabiyay shabaab waa hada deegaanada ka soo jeeda shabaab aadi u haystaan deegaanada aniga aan matalo shabaabku aad ay u haystaan ma tagi karno dhibaatooyinka ka jira dadkii ma gaari karno marka aan gaareyno waxaan ku gaarnaa helicopter inaan qaadano oo helicopter ku degno ama diyaarad aan qaadano tuulo tuulo kale loo safri karo ma jirso marka xilibaanka shaqadiis way badan tahay saddex shaqo xilibaanka sheegay midab oo xafiiska loo furay waa ujeedii matalada iyo xiriirka dadweynaha waa laakiin xilibaanku wuxuu qabanaa shaqo ay xukuumadda uu la xisaabtamo wuxuu qabanaa in shuruucdii wadanka uu in dib oogis ku sameeyo uu shuruuc uriyo shuruuc ansixiyo shaqooyinka xilibaanka xilibaan guuleed bixii uu qabtay laakiin caaw wuxuu ku daray midii anaga dhamaan naga maqneed oo ah in xafiiska matalada iyo xiriirka dadweynaha la sameeyay marka xilibaan aad u maasan tahay shaqadan shaqo bilaaw ah waaye waa jireen anaga xilibaan xasan macallin xilibaan isla ahayn warqad in staataas sameysan jirno ah allah office of abshiro xafiis soo sameysan jiray laakiin warqadu ku qornay oo markii dadkayga u baahan yihiin inaan wax u qabto warqada in staatadu way sameysan tahay laakiin xafiis toos ma jiro warqadaasan wax ku garaacaan waa diraa marka saasaa wax marka shaqaasa qaba jirnay laakiin maanta warqadiina way imaane xafiis kale toos u baaday caawan bilaabi doonaa shaqadaas marka dhammaan xilibaanada labada aqalaan dhaho ee baarlamaanka Soomaaliyeed waa waxaan nahay 329 xilibaan think 329 xafiisadan furno waxaan islaayahay horumar weyn aan gaarinaa wadankan waa haddu jihadu ku socdaa jihad toos u sii aada xilibaanka sidoo xafiis yeesho shaqo badanaa la qabanaa xilibaanku wuu mashquula dadweynihii wixii dadweynana waxa ka codsanayna afar sano kasta doorasho annaga nagu dhibeena marka da xafiis furano xilibaanka inuu joogo waa xilibaan guuleed bixi hal sano u dhamaatay saddex sano u dhiman yaa lagu qabsan caaw xafiis oo idin fure
بري أركي دونا قبله يويل أو ما أنت فديا أو قولت بحلا ترتماي ورمسكين كان وقت على سيو وقت أبهاي أو كشقي لما أنتن أبهانا كل جسم هفرك هذا ما ستهين وحن حرجل دونا حفيزكي وحن نوبلنا إن قولت بحلا الله شقينكو وحن نوبلنا حلي وانا ذكرنا الله شقينا دمان إن شاء الله هذا ما ستهين والسلام عليكم.